waxaa fiicnaan lahayd inay guddigu inuu maanta keeno donoriska qaar ka mid a ama dadka deeqbixiyaasha ee inala jooga ee Soomaaliya wax ku bixiya maanta hadday ayagu samayn lahaayeen intaas waxaan hubaa markay u yartahay $10 million ku bixinay $10 million ka yar kuma baxdeen annagana imisa ku baxday 1.3 baa ku baxday 1,300,000 wax ku dhawaad ayaa ku baxday laakiin annaga waxay ahayd maanta in la soo fariisiyo oo ay arkaan annagu saana wax maamulanay marka waxaan nahay ummad wax qabsan karta oo wax qabsatay markay isu timaado waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaa fiicnaan lahayd inay guddigu inuu maanta keeno donoriska qaar ka mid a ama dadka deeqbixiyaasha ee inala jooga ee Soomaaliya wax ku bixiya inay joogaan fiicnaan lahayd maanta ayagu waxayna yiraahdaan dawlad heblaha haddaan nahay waxaan idin siinay $100 milyan kadibna marka la yiraahdo wixii lagu qabtay waxay u kala baxbaxaan waxaan soo sameynay survey intaas lagu bixiyay 3 milyan ayaa lagu sameeyay waxaa la bixiyay security oo maxaan ku dhahaa assessment waxay ku baxday 2 milyan iyo bar baa ku baxday laba hal bay ku baxday kadibna isku soo duuduubo waxbay keenaan waxaan rabnay maanta inay joogaan oo kula challenge gareyno annaga haddaan Soomaali nahay waliba annaga waxaan dhahnaa waa qabtay Soomaalida waxa lagu aamini karo looma dhiibi karo lama samayn karo taasi baan dhahdaa laakiin annaga waxay ahayd maanta in la soo fariisiyo oo ay arkaan annagu saana wax maamulanay marka hadday ayagu samayn lahaayeen intaas waxaan hubaa markay u yartahay $10 million ku bixinay $10 million ka yar kuma baxdeen annagana imisa ku baxday 1.3 baa ku baxday 1,300,000 wax ku dhawaad ayaa ku baxday marka inay joogaan haddayna joogin hadalkayga ha maqlaan annaga sidaan aan u maamulanay sidaan aan u samaysanay midkeennee marka ku fiican inuu shaqada qabto laakiin waxaan rabnaa inay ogaadaan markaan dadka iska lahaa wax markay qabsanayaan ayaa oo si hufnaan u qabsanayaan micnahan ay keentaa tanina waxay soo dhaweynaysaa in dadka Soomaaliyeed lagu aamino ayaga dawladooda in ay wax si toos ah u qabsan karaan oo donorku intuu 100 hayadood kuma aamini karo Soomaaliyeed hay'ad hablay raadi hay'ad NGO habla CC ku kala CC waxa way subcontractor CC waxaas inta isku diri lahaayeen waxaan rajaynayaa si toos ah guddigan lacagta ku soo shubaan haday rabaan xataa inay loo hagaajiyo taasaana keentay inay maanta aynu halkan joogno oo xarunta inta la eg la sameeyo kolka hore ay soo maareeyaan dhaawacii agoontii ganacsatadii yaryarayda masaakiinta hayda waxoodii meesha lagu burburiyay iyo meelaha kale ee xarumaha kale ee la kabo ama meel gubatay ha noqoto ama meelo kale oo halbowlow ah nolosha bulshada ha noqotee sida ay u maareeyeen ugu dambaystiina inay soo propose gareeyeen oo dhaheen meeshan markii aan nimid anagu maalintii oo aan wareegno oo aragnay duruufaha inay dhaheen waxa ugu fiican waa inaan xaruntaas gurmadka aan samayno oo dhiso waxaa kale oo runtii mudan inaan iftiimino sida transparentka ee cad ee hadda halkan ay la soo taagnaa Cabdullaahi uu maxaan ku dhahaa ay wax maamuleen ay dadka Soomaaliyeed ula wadaagayeen saasa lagu baxshay even xataa waxa ku jira chachapkii oo ku jira ya fraction kun sagaal boqol iyo wax yar ka ku jira oo ogti wala socota waxay ka tageen marka inay dadka u soo bandhigaan si cad xoolihi aan idinka qaadnay waxaasaan ku dhisnay waxaasaan ku samaynay waxaasaan haray intaas ayaa la dhahaa ahmiyadda guddigan marka uu leeyahay runtii gaarna oo soo arki doonaa haddii la yiraahdo waxaan adkeynayaa inay hawsha sii wadaan
حتى هذي دهان وين دالي كم يلين